IBS Bank, Udono, Dalmar Mastercard, Dalmar World Elite Mastercard. Hadda waxaad ku isticmaali kartaa 150 wadan. Ku darso oo in ka badan 450 magaalo oo waaweyn ayaad akoonkaaga lacag ugala bixi kartaa. Dalmar Mastercard, IBS Bank, u taagan kobcinta dhaqaalaha. فيروس كورونا ما زال يشكل تهديدا عالميا. الوفيات بسببه تجاوزت فيروس سارس. كورونا فيروس ولي وحا او كدغن يحيى هنجباد عالمي اه جيريدا او سببي وحا اي كورو دافتي تيردا ددكي او دينتي فيروس كالي اي سارس بلسه ماركا لقرب ديو علعيلس كفافتان كاوود ديس سامين تحومي واكاهو سيساقي بهان فيروس كسارس وحا او كود عاي سيديت كون اوقف وحا او نسببي جيريدا تدوب بقل تدباتن اي افرقف اما وح كود او بقل كيبا تبن ايو كو لماشادا ددكي او هلالي بلس فيروس كورونا وحا او كود عاي افرطن كونشن بقل تدباتن اي سدح قف تيرادا ددكا او دنتين وحا اي جارتي سقال بقل ايو تبن قف او ديغنت بقل كيبا سدح ان اي او دنتين balse waa maxay sababta keentay argagaxa caalamiga ah cilmi baarista la sameeyay waxa ay muujinaysaa in halista weyn ee fayraska corona aysan ahayn awoodda saameyntiisa balse ay tahay awoodda faafidiisa degdeg ah dadkii uu haleelay ilaa hadda balse sababtaasi waa muddada xilli huuriskiisa oo aad ugu dheeraato qofka uu ku dhaco waxa ay gaartaa 2 toddobaad muddadaas gudaheeda qofka sida fayrasku waxa uu awoodaa inuu dad kale u gudbiyo iyada oo aan wax astaamo ah oo lagu garto aysan ka soo bixin ama ka soo muuqan waana arinta sababtay kor u kaca tirada dadka uu ku dhaco fayraska corona waxa uu u baahan yahay korinta awoodda qabiilada iyo la tacaalida ee isbitaalada kuwaas oo aan awoodin inay ka jawaabaan baahida badan marka uu si joogto ah oo degdeg ah u faafo fayrasku waana tan keenaysa inuu kor u kaco celceliska dadka u geeriyooda waxaa kor u kacaya cabsida laga qabo in fayrasku gaaro dowladaha soo koraya iyo kuwa saboolka ah oo aan awoodin inay xakameeyaan taas oo keenaysa in musiibo dhacdo balse su'aasha taagan ee ku saabsan fayraska corona waxa ay tahay sidaa isbitaaladu ula tacaalayaan fayraskan hadda waxa ay isbitaaladu samaynayaan waa adeegsiga waxyaabaha hoos u dhiga ama yareeya kor u kaca kulaylka jirka in jirka lagu fidiyo dareerayaasha iyo cusbada si looga hortago inuu qalalo in la fududeeyo helidda hawada oksijiinta si loola tacaalo marka ay bukaanada ku dhacdo tabardarro dhinaca neefsashada ah in bukaanada ku jira xaaladaha adag lagu xiro qalabka neefsashada ee gacan ku samayska ah waxaana sidiisa u sii jira oo weli shaqaynaya nidaamka ka hortaga si looga hortago fayraskan dhuunta ama isqariya ee caluuyay caalamka taasna waxaa loo marayaa ku faraxalashada saabuun iyo biyo iyo waxyaabaha kale ee wax lagu nadiifiyo oo ay ku jirto alkoladu in laga fogaado in si toos ah loola xiriiro bukaanka in la daboolo afka mar walba ka hor qufaca iyo hindhisada in la iska ilaaliyo in afka sanka iyo indhaha lagu taabto gacmo aan dhaqnayn in la adeegsado waxyaabaha wax daahiriya si loo nadiifiyo qalabka iyo walxaha ku xeeran deegaanka marka ay noqoto in bukaan qaba fayraska corona lagula tacaalo guriga waa in la hubiyo in dawooyinka hoos u dhiga kulaylka jirku inay yaallaan guriga in la badiyo cabitaanka dareerayaasha si aan jirku u qalalin iyo in lala socdo xaaladda bukaanka si isbitaal loo geeyo marka ay dhacaan wax dheeri ah in la xirto maasgaro iyo galoofis ama gacmo gashi marka lala macaamilayo bukaanada muqdisho power supply waa adeeg koronto ama layr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada islamarkaana la jaanqaadi kara dhaqaalahaaga calashaan ma jiro base ama meel go'an uu ka bilaawdo qiimaha isticmaalka korontada calashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha xalka baahidaada koronto waa muqdisho power supply